بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتي وعن ونكسن داوديا شيدا قيمها قدر انتي قايها نغمودان داوديا الميل كستوى دافع دوني دي دلك قده سباد نغلا چان قادي سنال كاني وحرون تمقبايا استاري مغلا دبرعو دبعان داوديا الوحل سو قاليا من تنهودي دي سومرين چنه ورقة تلفشن كستان وحان ايدي لسو عسين دونانيق وخالد بكالي قد بدا ورقة ايقا كداوان دون تاني قومي همسان دل يدي بدبا وحكم داوديا xisbiga mucaaradka iyo u cidda Soomaaliland iyo waxa uu ku dhaliilay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo inuu hor istaag ku sameeyay waajibaadka xajka ay gudan lahaayeen dadka reer Soomaaliland wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland dr saad cali shira ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalka Itoobiya kal fadhiga shanaad ee maamulka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu si rasmi ah uga furmay magaalada Jigjiga ee xarunta maamulka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga afayeenka nabadoonada kala duwan ee gobolka Nugaal ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland dawadayaal qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan inta wararka muqbaayaha caalamiga ee Star TV ay socdaana waxa kamid ah hay'adda Amnesty International ayaa waxay dhaliilo xoogan u soo jeedisay dalka isu taga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto dalka Yemen dhaliilahaas oo ku aadan xaaladda amni ee waddankaasi Yemen dawadayaal kuwaas waa qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan inta wararkaygu ay socdaan balse dawadayaal waxaad ku soo dhawaatay intaanu gudagelin qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan qadar xayeysiisa.